madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay mashruuca dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera kaasoo laga maalgeliyay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF-ka loo yaqaano waxaanu dhismaha waddadani ay wax weyn ka taraysaa isku socodka bulshada Soomaaliland munaasabad lagu daahfurayo dhismaha mashruucan muhiimka u ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayuu madaxweyne Biixi ka qayb galay waxaana ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada maareeyaal maamulka gobolka iyo degmada xildhibaano iyo khubarada dhinaca dhismaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Yaasiin Cali Aadan oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo injineer Mawlid Nuux Ibraahin maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bulshada uga waramay maraaxilka uu dhismahani soo maray iyo waxtarkiisa wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn afarta qaybood waxaa ka mid ah lodka koowaad oo ka bilaabmaya Burco ilaa iyo bridge-ka Dubur oo 50 km oo wada ah lodka labaad oo ka bilaabmaya Dubur ilaa iyo daadega Buurta Sheekh intaas waa inta qandaraaska imika lagu bixiyey waana inta wadada waa 260 km waxaa intaa dheer bridge-yada afar bridge oo wadada ku yaalla section-kan Soomaaliland u dhexeeya Burco iyo Berbera waa section-ka ugu qaalisan marka la yiraahdo xagga infrastructure-ka marka laga reebo inta wadada Berbera corridor sababtuna waxa weeyaan bridge-yadii ugu badnaa baa ku yaalla bridge-yadaasi way daaleen dayactir badan bay u baahdaan madaxweynaha sidaad ka warqabto waxaanu helay in jetigii mayd ama dekedii mayd la dayactir la sameeyo maadaama dekedii la sameeyayna waxa lagama maarmaan noqotay in wada loo sameeyo si ay ugu xidho marketka oo noqonaya magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale mudane madaxweynaha sidaad ka warqabto wadooyinka haynu gacanta ku hayna waxa weeye waxaanu qaranka sanduuqiisa ka dhisnay waxa diyadu naga caawiso mashaariicda la naga caawiyo waxa kamid ah amba imiga gacanta lagu hayo daraasadaha ugu socda waxaa ka mid ah kii fardaha loo yacdo fardaha boorama oo gabagabo ku dhow siyaasa la mid ah mashruucii koridoorka oo gabagabo ku dhow dhamaantii December inta loo gaadhana insha Allah bay baas oo gabagaboon doono inaha kale tii wajahale kala bay dhamaatay laba face waxa kan soo ka soo xigo haleeya to macaaney to berber noo dhamaatay mashruuc isaguna aad qaranka ugu weyn adigana kugu weyn ana dad in badan dabada ka riixayso ah mashruuci Hargeysa oo deyna Burco mashruucaasi shirkadaha soo xaraystay waxay ka badnaayeen 56 shirkadood oo wada international waxa la kala saaray kala saarista qaybti koobaad waxa isku soo haaray 6 shirkadood 6 shirkadood balasi kala saari doona hadii Alle yiraahdo waxana la bilaabi doona daraasada mudane madaxweyne waxaan sameynay sidaad nagu la talisay T-Mobile oo deynka qaranka mar haday hayntiinu kooban tahay hadba meeshii gurmad looga baahan yahay ma xidhanta si ugu dhaqsaha badan looga hawlgasho dhawaan buu hawlgali doonaa tiimkaasi wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo qorsheynta qaranka Axmed Aadan Buuxane iyo Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed ayaa iftiimiyay qorshaha xukuumadda ee dhinaca dhismaha wadooyinka iyo guulaha laga gaaray mashruucan waxa weeye intii labadii wiig ee ugu dambeeyay ee aad soconaysay ee aad kormeerka hawleed ku jirtay kii ugu ballaarnaa weeye lacag lagu qiyaaso ku dhow 10 milyan ayaa ku baxaysa wadadan madaxweyne wadadan waa wado muhiim u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka bari iyo galbeed madaxweyne wadadani waxay ka mid ahayd higsigii qaran NDB2 iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga kulmiye ee aad hormuudka ka ahayd waxaa sharaf weyn ku ah inaad maanta aad nagaa qosho noogula timid halkan noola dhagax dhigtid anagoo ka madax ah ama hoggaanka u ahayna SDF waxa aanu kulley sameynaa marka saba priority aanu sameyno oo dhahno wallahi mudanku halkaas u jiraa waxaanu xoog saarnay imika inaanu xoog saarno inaan soo saarno meesha la yiraahdo Burco dariiqeedu inuu yahay muhiimad dhaqaale oo aad u culus dalka u yahay hayna SDF tan waa ogtihiino waa wax inagu aan leenahay waxay naga kaalmeeya afar dowladood oo UK, Netherlands iyo Sweden iyo Denmark baa naga kaalmeeya laakiin inaga qorsheysana war inagu qorsheheena iyo priority-geena aynu wax ku sameysano oo inagu baahideena aynu xaqiijino dibadda markaana halkaas aan u baahnaa maanta aan wax ka qabarno taas inuu go'aan ku qaadanay waa qodobbo kamida marka qayb kamida qaybtii SDF wax weyn bay ka qabatay dalka intii ay jirtay waxaan rajaynayaa mashruucaas mashruuc guuleysto oo mustaqbal
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismaha wadooyinka ugu fadhiyaan bulshada Soomaaliland iyo horumarka qaranka isla markaana madaxweynuhu waxa uu fariin u diray shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo SDF iyo qorsheynta iyo intii ka hawlgashay sidii aynu maanta mashruucan qiimaha la sheegay inuu fadhiyo fuli lahayn ee aad dib habaynta wadada Berbera Burco waxay ila tahay waa talabo wanaagsan waan ku bogaadinayaa wasaaraddii cid kale soo shaqaysay waxay ila tahay inaanu aad maskaxdeenna u toojino sidii wadooyinka aynu u baahanahay badankooda kharashka ku baxaya inta badan inagu aanu bixino oo lagu beddelo waar cid ina caawinaysaa ma jirta eh wax waanu qabsan karnaa waxaynan isu geyn 10 milyan ku baxaya wadadan imika la sheegay waxaan isleeyahay intaynu taraynaa ka badan iyo intaynu haynana ku darayno inagana waxaan ugu ajeeya maanta dadka xooggii ee qaangaar ka weyn inay tacmaan oo aanu ku xisaabtayn meesha ma la shaqaalaynaya sakadeeda iyo sadaqada qura hadda isu geysa wadan u dhisan karaa ceelbeen u qodan karaa meel walba wadada ka isweysa wasiirka gaadka mee tuulo walba degmo walba wadada jeexata hada la gargaaro dem macquul ma halkaana hawl badan badan baan iga socotaa ka fikiraa